السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي زمان بدون تعلق جوكتين عيد وناكسن عيد مبارك، كل عام وأنتم بخير. حال الدنيا ورمع ما أنتوا على إيدو ينفعتين ساق صبح بران كل سوء على بنا كلوك سوء دكان ما شاء الله ودكاني صلاة دين الصوم كان إلهي أنا أقبل كودين بيجودي سنة كل صلاة في سنة كان كوي لا أقبل الله أنا قد ينفعتين مركا فيديو أي صدوة ساق وحواي aqsa maana tagin salaada intaan ciyaalkii wax la diyaarinayo waxa way hadana meesha lagu tukana waa naga fogeed marka xilli iyo gabagaba salaada aad taqo ma fahantay marka salaada la wadaan tukadeey alxamdulillaah ilaahay ila kulmiye laakiin dadkii tirada badnaa kuma aanan la kulmi maasha Allah gabadha soo walaashay deegir maasha Allah meesha waxa way maasha Allah jawiga maanta macaan qaboo kaal iska arag waa alxamdulillaah alxamdulillaah waxa maanta jawi waa iska kaal iska arag waa salaadii waa tukanay ilaa amhaad iska lahan hada xafada loo socdaa waalihii libeysan aan fahanteen iid hilibka waayo iid xalowda ma aha maasha Allah marka asxaabtayda fidiyogan maqrab idin soo gelinaa codkadu waa maanta waxa waaye martiya imaaday gurigubiisa laiska noqda sii joogo meelaa ku iloowdaan daroor iyo marti soo dhoweyn iyo waxbaa iska galay saasaa mashquul iskaaga naqday waxaa waaye hadda in soo xasuusta asxaabtayda aan aanu waxba la wadaagin maaye jibka dhaha iidan fahantay marka hadda xaafada loo soo socdaa telefoonka inayga dafar ka boqoya fahantay telefoon dafo oo ajro telefoonka niclaah waa halka isha oo youtube ku dudumaa lagaa dafaa taagana yaa marka ilna waxaan ku fiirinayaa wadada ilna mobeelka marka asxaabtayda xaafada socnaa xaafada la aadi rabaa waxaa waaye afkii ala qabaa sida sha loo soomo waxaa loo afuray waxaa waaye iidan iidi wax la cunaayo ma aha iidoo adoo afkaaga qabo saa usoo kacda ah iida aadanda gurigi ii gaarsii qaxwad ii xalwada aan fiiraha gashtay waaye marka banaankaas hadda maruna cidlo odka dhan waa naga soo tagay intaa banaanka iyo sawreego iyo marxabeen marxabeen ku jira dadka iga soo tagay ma fahantay anako halaho oo shanta qof ah aatal socnaa marka meesha samaruna asxaabteeda aan jeclahay guriga loo socdaa idinka wax idinku aan fahanta inshaallah video idin soo geli rabo ciyaal ilaa saaro iyo ka dowreeg waxbaan galgalay marka shalay wax video ma idin soo gelin inaan shalay idin soo geli waayo maantana aan ku darsado ila fool xumaatan fahanta marka fiidiyogan aan idinkugu soo tuurayaa insha allah fiidiyo kalena waa idin soo dhigayaa beri intuu ilaahay awoodda loo ogolaado maanta meel lama aadin maanta waxaa waaye magaalada meelaha loo dalxiis tago dhan waxaa waaye jaambu qaylo iyadoo jawi degan oo kaala arag maxay sheegaysaa qoftaan waayade war badana marka aadeyna ma fahanta magaalada weli lama aadin guriga laisku jooga roobna waa jiraa xaslay ama hadii aa baxd lagtabi ku keenda meel lagaa jirta meeshaan yaab leh fahantiin marka hadda gurigan dherer badanaa asibisinka maba la gaaraay miyaase socod leh sagaashanka marka asxaabtayda subscribe-ka iyo leegta iga iloobina ma fahantiin waa idinku faana wax walba oo aan sameyn idin soo geliyaan jeclahay yaa waxaa fiidin waa isku soo lalaabanaa maanta dhan marka asxaabtayda aan jeclahay tihiin saaxiibadayda tihiin waxa bula familkayga ka mid tihiin farxadayda tihiin fahanta carabkeed deedaytan marka asxaabtayda subscribe-ka iigu dadaala ayadan iigu soo duxeeyey inuu ilaahay yana farduusa ugu bishaareeya iigu soo duxeeya awoweyaan iga xanuunsan asagana iigu soo duceeya inuu ilaahay caafimaad taame oo ii siiyo bisinka dhayaa lasoo dhahaa ku dhahay waxyar markaan jooga cilna saara la aada dhay maxaa waayaltan dawina taxtaa ma iide waraa ma weynaay sameyatan adi sagaashanka iid la iya waxaan dhahaa inaa uu iidan cilaan la-aan ahaado macquul maaha ku dhahay arag daankan cilaana waxaa iiga yaaldaa madoobise asxaabtayda fidiyo galkaana kusoo gabagabeynayna kheyr ayaan rajaynayaa si muuqaalo qurux badan idiin soo wadaa laagtii subscribe ku shuba wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.